maanta adeem iska celin lahay in ina soo caytata aad dhumatana aada ugu xumahay marka waa codsira waana catoosh yare oo u hanjabaya maslaxo waxa uu leeyahay inaad soo caydo weliba dhumato aad baan uga xumahay haddii hadalka la fasilo taamicneed waxay tahay in ninkani aqalkii hooyadan iyo maslaxa ay deganaayeen uu weerar ku qaaday oo uu ka waayey kala dhigaysta maanta adeem iska celin lahay ina soo caytata aad dhumatana aada ugu xumahay marka waxaa ku leh walaalay aniga ma doonay madaxii inuu dhib kuu soo gaar maanta meel walba joogto waa kugu imaan karaa laakiin intaan waxaan kuu xushmaanta wuxuu leeyahay waan ku duli karaa meel kastaad joogto waan kugu iman karaa hataa sidaa ninka sidaa u hanjabaya waa nafta timo adkeeda sanka weyneed weeyaan waa hilibkii bislaaday waa naftii ilkaa weyneed ya talxiniyaha uu ka keenay maxliye caagu soo xidha ya yaa catoosh yare adar maxaa khaldan maadigii baa hanjabayaba xagga yada waxaad ka tahay helib bislaaday oo jilcay oo garanaysa midi lagu daran maayo adiga faraha lagu cunaya helibkaa jilcay haduu ii hanjaba ka war eean cunayo ee bilaamindada ku cunayo midda kale gabadha ma waxaad ku haysataa aanu ku qaawano muuqaalkaa dubanno ilayadu waxay ka cabanaysa waxay tiri muuqaalada qaaqaban baan diidayay oo sharaftaydan ilaalinayaa xaaskaagii ma waxaad ku haysataa muuqaalo qaaqaaban aanu kaa baahinno oo xasantoob ha kugu shaqaysto dee waayo xaaska xasantoobna soo kaxee oo bannaanka keen iyadana ha lagu shaqaystee bisada waad ka baqaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guud ahaan bulshada soomaaliyeed soo dhawaada muuqaalkan wallaahi isma lahayn duub weliba hargabna way hayaa howluna way gu furan tahayoo maanta waa maalin sabtiya oo caruurtaydina ay joogaan guriga yaa mamahla kole iska mashquul baan xagga caruurta mashquul ku ahay way ka fursan weyda inaad muuqaalkan duubo waxaan ka cabsanayaa marka hore inaad muuqaalka layg ugu dhiirigeliso bila caleeg laygii saar laygta waxay ku biyeela iska saar laygta kanaalkana subscribe iyo saar gambareelkana furo mid kalena waa ka codsanayaa gabadha maslaxo la yidhaahday dhibaataysan ee dulimaadka lagu yahay youtubekeeda booqo oo subscribe soo saar waan u hili gabadha hataad cawirada hablaha jeceshahay inaad asturto oo habluhu inay asturto aad jeceshahay gabadha ugu hili asturnaan ugu hili oo cadowgan boqolka dooro ay ku shaqaysanayaa uga hili intaas maxay ku yeelaysaa yaa hataa istaawisa wad caayaysa hataa is asturta inaad amaato meel xaq u lahay yaa eeg qof markuu wanaag la yimaado ila xumaanta qof marku khaldamaba waa caydaano waa subdal alla tibaystaawisay yaa marku qofku wanaag la yimaado asturnaantiisa ku dagaalamaya waa la iska rabtaagaa waa iga talen taas hay waxaan aqrin aboweyaal hargabna way hayaaye iga fogaadaya niqaasinin bal waxay la dhegaysataan hilibka basli la dhegaysta maanta adeem iska celin lahay ina soo caytata aad dhumatana aada ugu xumahay mar ukaadi wuxuu ku leeyahay nooq waxaa afsoomaaliga ma yaqaano maanta anigu iskama kaa celin kari waayin bu ku leeyay inaad dhumatana aad baan uga xumahay waxaad moodaa inuu nin la dagaalamayo nin boqolla waxaa sidaa u hanjabaya waa hilibkii bislaayan naqaanay eelkaa dheeraa qosolka xumaa naayaa maslaxo waad qof dulqaad badan baday qofka haddaad agsaxan jirta wallahi waa dulqaad badanta yaa mid anigaba iga sii daran oon garanays cadaabyo cadaab bay ka subxaanles dabaal la yidhi ayaad guursatay codka ayaa niga dhex gelinaa la dhegaysta waxaan kuu xushmaa maanta adeem iska celin lahay ina soo caytata aad dhumatana aada ugu xumahay marka waxaa ku leh walaalay aniga ma doonay madaxii inuu dhib kuu soo gaar maanta meel walba joogto waa kugu imaan karaa laakiin intaan waxaan kuu xushmaa inaad dad caysid inaad dad saawa dhaadid inaad dad isku dirtid taas mustaqbal ma kuu noqonaysa caawa laga bilaabo ama caawa wixii ka dambeyna ma jirto cid kuusoo jawaabi doonto waayo qof mustaqbalkeeda burburisay qof nolosheeda burburisay qof saddex mar ayaa adiga istoogatay kow waxaa burburisay mustaqbalkaada labo waxaa nafsi ka gashay noloshaadii ukaadi laa xawla walaa qula waxaa sidaa wax u caayay bactooshare wuxuu ku leeyay qof aan waxba qabanayn baa tahay qof iska laclaca magaraysa caasha qof aan waxba taraynoo nacasa baa tahay nacasa qof aan waxba qabanayn qof iska taagan qof iska laaclaaca qof iska hadlaaya qof doogsanow qofka nacasnimo cid ku caayaya u catooshyare yaa
ونك كلية لسكو وافق إنه نعسي هاي سوامالي أردن عود أغلب يدلي ونال سواح كهدي لي لهم أنت كوب كرنا عس نمد عند جدو السنية السجن كنا سجلنا هلا قاعد قاعد إيه إلى هاي كوب عس كرنا عس نمد فكل لي قف أنا حبت ترون لعلعات من يقص عليا أنت لبس أتقف أن وحبة خبنين قف إسكتاجن قف إسكلاعلاعة قف إسكهلاع قف إسكعيتماي أنا هنا إلا إياه تكون عيني ما ندون أنا كو عيو أما كل عيتهم أنا عسيها خجرتة قبل ما كروح يقول لي قف أنا وحبة ترى إنه لعلعات أو عشان عصا حتى لو يصير رعيي إن كو عيو كل عيتهم ما ندوني وما كان عص كل شيء قد سمير أمات ما حديث ما دخلت هذا هي اللي بسل والله أنا قعون ما أكل والله أنا كلف نيو بريها نيو هلي معونة نصاب قصلا تملا يا عمك واحد قصان سارن يا لا كيس نيو قصل قصل كي أجينا ذا كبول تسأل بك ودين يا صاحب هذا ما كان في دولة تبي تعوض قال كذا قصة في أفكار تاء وكل واحد سمك هذا نحكي نيو قتلين نيو يا نيو ذا إله ريكنك قصلا قصلا يا مانيكا حف خف تف أه يب هاري إيك أعلم بالله شتتي لو أمد ويان قفك وحبت ترين واذي وي أسقو ويا حاس كاذبا لكو شقي سنية إيه حاس الطوب لعيت واحد لك مسري يسوق وجه ملها كانت ملها لابد أن قف ميرا يستبق قالوا ملها وحكا سعونا لعك سنية يوكو كو شقي سنية فيوس يوكو كو هيرا حاس طوب يضعوني وني وانا استغفر الله وقد بابي نكاس يا حاس الطوب أدو إنه أدو العك هالسمية إنه ده سقط قفل نعس كوادية حاس كعب على العقل هالسمية يا ميت كل الله وإني قلت رأيي هات عود كان أنا لي مصوت درين إن عود كان وحنا كسر كوب جريس تقف بيان بدن نيكا برا بشرة وقول بيان تبغى حلم غريان نيكا وقول بيان تبغى لنا كسر كوب جريس وانيكا بين دارو عطوش وحوس عد وهن جوايا نيكا وانيكا ما نهرا نيسو يقول بيني عود كيس يعني مغلها اللي تشري وبين بدنية والله جاي يا بني ما قرنا يوم عود هرام عود من كلها ما قرنا سوحي لنا يلا يسوي تربيد إنك بيف وحي كي ما تسقى الله خاين هذا قرنس ونيك ولا تشري هيكل هي ماري هو يكاتك ونيك إن والله لا ساعة تشوف هالشيء يدي هذا إنه لقاهم كم قرنا ما قرنا يا رئيسي يا مقال الله يدي سكسر هذا قصة كوريسة مثلا حب في يوتيوب كذي نبغى أنا واقف سلام يا دور يبقى سنة تسكت أقاتل معاك سوى تاني وكالي